Thank you so much, everyone. Thank you. Assalamu alaikum. Sidoo wada saaxiibyaal. Waxaad ku soo dhawaataan conversation aad u xiiso badan una dhexeeya laba shakhsi. Insha Allah, wada sheekaysigan aadka u xiisaha badan ayaan qaadan doonaa. Qaybtiisa dambena hal ora oo aan aad uga helay ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa maanta in aan kusoo kordhiyey fallaarta tilmaamaysa casharka meesha uu marayo, maadaama commentsyadii ugu dambeeyey aad aad iiga codsateen in casharka meesha uu marayo fallaar tilmaamaysa aan kusoo daro. Codsigiinii waan fuliyey insha allah, casharkan eedna ku arki doontaa. Marka waxaa ku bilaabanaya eeba hadalkii bilaabaya, waataa fallaartii waad u jeedaa. I'm greeting you, waxaan kugu salaamay buu leeyahay. With great salaam from ka timid my feet, cagahayga. Dabcan waa laisjafi rabaa meeshan. Marka wuxuu leeyahay I'm greeting you with great from my feet, waxaan kugu salaamayaa salaam ka timid cagahayga buu yiri. Warkaaba wuxuu leeyahay what mischievous greeting you greeting me, maxaad salaam anshaxdarro ah igu salaamaysaa. What mischievous waxaa la yidhahdaa wax dhaqanka aan wanaagsanayn oo macnaha asluub darrada ah. Marka salaan asluub darra ah, you greeting me ayaad ugu salaamaysaa baa lagu yiri. Markaa buu leeyahay how do you see, sideed u aragtaa. If we take practice, haddii aan qaadano practice. B, it's good, waa ay wanaagsan tahay. You can ask me, waad i weydiin kartaa. Whatever, wax waliba you like, aad jeceshahay. Marka eeba wuxuu leeyahay why are you standing in front of me, why are you standing, maxaad u istaagsan tahay. In front of me, aniga horteyda. If you don't know, haddii aadan aqoonin. Anything, wax, haddii aadan waxba aqoonin maxaad u taagan tahay horteyda. Markaa buu leeyahay don't behave me, ha ila dhaqmin. Behave waa ula dhaqmid ama qof inaad la dhaqantid. Marka don't behave me, ha ila dhaqmin as a child, sida cunug oo kale ama caruur oo kale. Otherwise, haddii kale I will show you, waxaan ku tusi doonaa. Your sister in marriage, walaasha oo aroos ah ayaan ku tusi doonaa. Haddii kale ha ila dhaqmin sida caruurtii. Cajiib. A, why did you insult me, maxay tahay sababta aad ii caynayso. Why did you insult me, maxaad ii caysay. I think, waxaan u malaynayaa. You don't know, ma garanaysid. What I am, wax aan ahay. B, because, maxaa yeelay. It's good for you, waa ay ku wanaagsan tahay. To abuse, in laga caayo. Up and down, kor iyo hoos. Up, kor, and down, iyo hoos. Waa ay ku wanaagsan tahay in laga caayo kor iyo hoos. Because, maxaa yeelay. I know, waan garanayaa. What you are, waxa aad tahay. A, excuse me, iga raali noqo. If you got angry, haddii aad xanaaqday. Ama haddii aad ka xanaaqday. At my speech, hadalkayga. I was joking with you, waan kula kaftamayay. B, I'm not angry, ma xanaaqsani. But laakiin, you said to me, waxaad igu dhahday. What's not suitable for me, wax aan igu habboonayn. What is not suitable, wax aan ku habboonayn. For me, aniga, erga suitable waa ku habboon. A, today, maanta, you are in my hand, gacmahayga ayaad ku jirtaa. You cannot try, iskuma dayi kartid. To escape, inaad ka baxsato. From me, aniga, erga escape waa ka baxsasho. Today, you are in my hand, maanta waxaad ku jirtaa gacantayda. You cannot try, iskuma dayi kartid. To escape from me, inaad iga baxsato. A, don't exaggerate, ha buunbuuninin. Yourself, nafsadaada. And be confidency, kuna kalsoonow. With what you have today, waxa aad haysato maanta. Don't exaggerate yourself, ha buunbuunini naftaada. And be, noqona confidence, mid ku kalsoon. And with what you have, waxa aad haysato today, maanta. B, don't you feel, miyaadan dareemaynin. Shame, ceeb miyaadan dareemaynin. When you are standing, marka aad istaagayso. In front of someone, horta qof ama horta shaqsi. In front of someone, shaqsi hortiisa. Who can speak, kaasoo ugu hadli kara English, luqadda Englishka. Like foreigners, sida ajaanibta oo kale. Foreigners waa dadka ajaanibta ah. A,
everybody cid waliba knows why ay ogtahay that you are positive person, that in you are a tahay positive person, qof faan badan, positive person, shakhsiga faanka badan, ugu faanka badan in the class ee fasalka. B, if you can't answer, haddii aadan ka jawaabi karin my hot questions, su'aalahayga kulaylka ah, sit down, iska fariiso your chair, kursigaaga iska fadhiiso. I will choose, waxaan dooran doonaa another student, arday kale who better than you, kaasoo ka wanaagsan. B, don't speak to me, ha ila hadlin like that, sidaasoo kale, again mar kale, sidaa mar kale ha ila hadlin buu ku yiri. A, I don't want, ma doonayo, to speak inaan la hadlo someone qof like you, adigoo kale ah. B, why did you choose me, maxaad ii soo dooratay, if you don't want, haddii aadan doonaynin, to speak with me, inaad ila hadasho, haddii aadan doonaynin inaad ila hadasho oo aad wada sheekaysi ila qaadato, maxaad iiga soo dooratay ardayda, ayuu ku leeyahay. Markaaba waxaa lagu jawaabayaa, if you don't know, haddii aadan garanaynin, how to connect, sida la iskugu xiro two words of English, laba eray oo English ah, stay your mother home, stay iska joog your mother home, gurigaaga hooyo, and do qabana kitchen work, shaqada jikada ama kushinka. Markaaba wuxuu ku jawaabayaa, you don't have any mercy, malihid wax naxariis ah, mercy waa naxariis, and you don't know, mana garanaysid how to respect, sida loo xushmeeyo other people, dadka kale. Inta ayuu kuga wada sheekaysiga, haatana waxaan gudagelaynaa oraahdeena maanta. Wahagaag waxay u dhacaysaa sida tan: if you feel, haddii aad dareento like you are losing, sida inaad luminayso everything, wax waliba, remember, xasuusnaaw, trees, geeduhu, lose, waxa ay lumiyaan their leaves, caleemahooda, every year, sanad waliba, and they still stand tall, and they still welina waxay u and they still welina stand, waxay u taagan yihiin tall, dheer ahaan, and wait, waxayna sugaan for better days, maalmihii wanaagsanaa, to come, inay imaanayaan. Cajiib, haddii aad dareemays in aad wax waliba aad weynayso, xasuusnaaw in aad taagnaatid oo aadan isdhiibin, maalmihii wacnaa, maalin bay imaan doonaane. If you feel like you are losing everything, remember trees lose their leaves every year, and they still stand tall, and wait for better days to come. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeena maanta, waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkii saxiga inta la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.